ka codsanayaa sidaan ay waad arkaysiin dee nin waliba way arkayaa dee ilaahay baan aaminsanayo nasiib uma lihi dee waxaa nasiib uma lihid unbaan idhaahdaa deese haddana ilaah haweyne waaxida abuurankiisa unbaan codsanayaa dee muslimka walaalaha iyo meelay joogaan baa joogaan waxaan ka codsanayaa taageero aamna faarax qayaad waxay aragga leedahay ku dhowaad 30 sano waxay u baahan tahay in la caawiyo si dhakhtar loo geeyo waxayna rajo weynay ka qabtaa inay mar un hesho araggeeda ururka dhalinyarada ee raya ee mutadawiciinta ayaa booqday deegaanka ay ku nooshahay aamna faarax qayaad isla markaasina indhaha soo saaray xaaladda ay ku sugan tahay oo si weyn uga deeriyeen waxayna gaadhsiiyeen wixii karaankooga ah ehelada aamna faarax qayaad oo aragga naafa ka ayaa ka hadlay xaaladda ay gobo dhowdu ay ku sugan tahay waalidan ayuu naftaa sidaa era wixii nagu taageeri lahaa gargaarka ayaan doonaynaa labadaydaba isku mid unbana indhuhun baa ku dhaama waa kaa waxaan doonaynaa walaalahayo inaad dee si fiican la noo taageero gabadhaas midada waxay ku nooshahay miyi weli dhakhtar indhood oo isbeeshaliisa may helin oo indhaheeda eega warbixinna ayaan ma garanaysaa ay siiya muddada ay noolayd waxaa qalbigeeda ku noolaa ma garanaysaa qalbigeeda ku jiray indhahaagu may nool yihiin mise ma noola intaasoo sano su-aashaasa qalbigeeda way ku jirtaa welina jawaabu may helin leeyahay gabadhan aamina faarax aad iyo aad baa loola dhibayahay aad iyo aad baa loola kayadmay muddadaa nin kasta oo arkaa uu bukaa aamina kolku arko wuxuu bukaa qofka aragtidiisa ay maqan tahay oo indhihiisa maqan yihiin qalbigiisa mal joogay ma dabay galay makanay galay makanay waxaan doonayaabay nagu tiri gabadha iyadii indhahaygana in dhakhtar dabadeed ama kuwa wadalka iyo kuwa dabadaba dad isoo mariya oo itaakuleeya oo ii gurmada ayaan u baahnay bay aamina nagu tidhi dhalinyarada rayo oo iyagu booqday ayaa ummadda islaamka ka codsaday in lasoo caawiyo gabadhaasi maanta waa mid ka mid a safaradeedii hiil walaal een ku maranay deegaanada miyiga maanta waxaan nimidnay deegaanka satoore waxaan u nimidnay gabadh walaashayo aamina waa gabadh walaashay oo dhibanaa waa haweenay sidaad aragtiinba waxay nooga baahan tahay garab waxaan u baahannahay inaan garab qabanno wuxuu ilaahay noogu soo dhiibay iyo midda kaleeto dadka walaalaheena ee qurba joogta iyo kuwa dalka joogaba waxaan uga baahannahay garab aan aamino dhakhtar ku geyno ku dal iyo ku dibadeed midka aan u awoodnaba markan waxaan ku soo booqanay inay walaasheen aamina walaasheen aamina waxay aamina faarax waxay leedahay laxaadkeegii indhihiibay weyday ama araggiibay muddo aada u fog weyday ama ay ku dhalatay waxay inooga baahan tahay garab aada u weyn maanta oon dhakhtar ku geyn karno ama indhahaygaa lagala soo quusan karo bal inay nool yihiin iyo inay dhinteen waxay nooga baahan tahay garab aada u weyn ka dhalinyar ahaan annagu ama ka ururaya ahaan waxba kaa karan mayno horta oraah yaro aad u kooban oo ay aamina imikay tiri baan aad ula uga naxay ina damaqday waana oraah runta ku sallaysan waxay faaduma tiri anigu nasiib umaan yeelan laxaadka macaan ee indhaha ee ilaahaydiisii in aan sidaa ilaahaydiisii nasiib ugu yeesho inaan helo laakiinse waxaan doonayaa inaad kow ilaahaydigaydiisiiyey igu naxariisataan balse safarkayga maanta runtii waxaan kula kulanay arrin aad noo cajab gelisa waxaana runtii ku aragnay in qof ka mida walaasheen oo aamina oo runtii aan hanti u lahayn inay hesho lixda lixaad keyga ugu fiican oo aragga ah dhammaantiin aan wada ogsoonahay waana dareemi kartaa qof lixda lixaad siiba aragga markuu waayo dhibaatada uu ku sugan yahay dhammaantiina waan ka warqabnaa dhibaatadan waxay jirtaa muddo aad u badan dhowr iyo 20 sano runtiina ma aha in inay soo gaadho xilliga ma ahay balse salfudeedka in lagu jiro dhexdeena ayay ku timiday balse insha allah waxaan rajaynaynaa annaga ur dhalinyar ahaan inaan arrintaa gaad u gadaamino dhammaan cid kasta oo waxa weyaan muxsina oo wanaagga jecel qurba joogta deegaanka iyo kuwa dalkaba ganacsatada magaalada iyo qof kasta oo soomaaliyeed oo dareenkiisu waxa weeyaan damqanayo in uu walaashayo walaasheen aamina uu ilgaara ku eego marka maanta aad iyo aad baan uga naxay arrin xooga oon ku soo booqanay maanta qunijeed meel agteeda ah oo gabadh indhala oo annaga naga mida oo kuway aqsaedoo kala inay indhahayga u qabta ay iyadu rajaynaysa laakiin ilaahay u suurtagelin